dadka asal ahaan ka soo jeeda deegaanada soomaalida waxay ahaayeen mid ka mid -ka a awoodihii boqortooyadii kuush waxayna ahaayeen dad leh aqoonta badaha iyo dhaqashada xoolaha nool waxay u samaysnaayeen sida bulsho isugu jirta inay ka kala yimaadeen dhulal kala dabeecadaa laakiin waxay ka sinnaayeen mabaadiida jiritaankooda iyo wada ilaashiga danahooda good waxaana ugu muhiimsanaa hantida ay nolol ahaan ku xisaabtamaan iyo badka dhulkooda oo ay mar walba adkayd in si fudud lagu gaaro ama lagu sahmiyo awood caddaymaha qadiimiga ee lahayo waxay taageerayaan fikraddah in dhulka xeebaha maanta ee soomaaliya intiisa badan la dejiyey wax ka badan boqolaal sano ka hor dhalashadii nebi ciise calayhi salaam hantingford oo ah taarikhyahan wax badan ka faallooday arrimaha bulshooyinka bariga afrika ayaa ku dooday turjumaada rl of eriterian c inuu yahay magac lagu garto dhulka soomaalida kelmadaas oo laatiina haddana waxay sameyneysaa tilmaanta micnaha badeed ee dhulka geeska afrika marka loo eego so, ama loo soo shareecanayo ama laga sii so shareecanayo xeebaha geeska afrika sidaa awgeed hantingford waxa uu leeyahay toddobada koorso dhamaan azaniya waxaa lagu gartaa dhulka soomaaliyeed minxaafuun koonfur ilaa iyo kanaalka siww tani waxay muujinaysaa in qeybo kamid ah soomaaliya ay caan ku ahaayeen la ganacsiga roomaanka iyo hindida waqhtigaas joogtay waayo kelmadaha uu taariikhyahan ka adeegsaday wax badan waxay la xidrhiidhaan ilbaxnimadii ganacsiga badeed ee boqortooyadii roomaanka iyo dhul xeebeedkii geeska afrika haddaba tuulooyin xeebeedkii hore ee soomaalida waxay sidoo kale xiriir la sameeyeen ganacsatadii carbeed ee ku safreeyay baddacaas iyo badweynta indiya qarniyadii xigayna soomaalidu waxay ka mid ahayd dadyowgii ugu horeeyey ee qaatay diinta islaamka carabtu waxay didibada u taagtay magaalada sayla oo ku taalla geeska afrika gaar ahaan dhulka maanta loo yaqaano soomaaliya waxay noqotay xudunta ganacsiga ilaa qanigii toddobiyo tobnaad markaas oo ay xabashida masiixiyiinta ku soo qaadi jireen weerarro ayy ku gubayaan magaalada seyla si ay uga barakiciyaan dadka soomaalida ahaa ee ku noolaa halkaas laakiin marka ay maalmo sii haystaan waxaa soo rogaal celin jiray soomaalida oo jihaad adag kadib la wareegi jiray seyla ilaa iyo qarnigii labi-iyo tobnaad xabashidu waxay lahayd riyo weyn oo la xidriidhay inay ku haminayso hantinta ama inay hantiso magaalada saylax iyo hareeraheeda waxaana mar walba hamiga fashili jiray soomaalida oo ahaa dad muslima dhaqan iyo dabeecad ahaanna ahaa dad qallafsan ama la dhaqankoodu adag yahay haddana marna aan jiritaankooda la jeclaysan jirin qarniyadii dhexe samaynta qaabdhismeedka siyaasadeed ee reer qoysku waxa uu bilaabay qaab dhismeed weji cusub waana markii qoysaskii faraha badnaa ee muslimiinta lagu dhibaatayn jiray meelo kale oo caraba ay si wadajira ugu soo qaxeen xuduudka soomaaliya qaybta koowaadintaa aanku hakiyo waxaan noo ballanaa qaybta labaad inshaa allah